socdaalka xagga dhulka ah oo ay mas'uuliyiinta ku tageen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu kurgalayay baahiyaha ka jira Janaale iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Inta mas'uuliyiinta ay ku safrayeen wadada gasha Janaale ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay fashiliyeen miino argagixisada ay ku aaseen wadada si ay ugu waxyeeleeyaan wafdiga ku socda Janaale. Kuna looga hadlayay ammaanka Janaale ayaa ka qabsoomay xarunta maamulka Janaale iyadoo ay ka qayb galeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa Amisom. gudoomiyaha marka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose wasiirka arrimaha gudaha iyo senator Xuseen Cali Xaajo ka tirsan aqalka sare gudoomiyaha degmada marka Cabdullaahi Cali Axmed Walfo ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu mahadceliyay xoreynta Janaale. Runtii waa ku faraxsanahay inaan Janaale soo gaarno aan indhindayno qiimayno xaaladda sida maaragtay aaga hore iyo difaaca hore waxa rabaa runtii inaan iraahdo madaxda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halka ku sugan runtii waa rag mudan ammaan iyo abaal marin haddaad adinku xuntihiin ciidan qurax muusan jiraal lahaynin markay madaxdaan inay wanaagsan tahay ayaan maaragtay muxuu ahay qireena waxaad mudan tihiin od naga istaaheshiin ama dawladdu ka istaaheshiin ayaan qireena gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose mudan Ibrahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in argagixisada Al-Shabaab ay burburtay awoodooda isla markaana aysan awoodin inay la dagaalamaan geesiyaasha qaranka. Janaale waa meesha kaliya ee ciidan laga iibi markii Soomaaliya oo dhan aad u fiirso sida loogu iiday nabadgelyada ka jirta isdhexgalka bulshada waa kalsooni shacabka ay ka qabaan ciidanka iyo maamulka ayaa keentay waa idin hambalyeynaya waxaan rabaa cadowga Al-Shabaab ee qawaariista awoodooda iyo khiyaanadooda waxay ku soo aruurtay jidadka inay miinooyin geliyaan tabar kale lama hayo diintii dadka lagu khiyaani jiray laga been sheegi jiray way soo dhamaatay cabsigelintii joogtada ahayd ee dadka la cabsigelinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka hortagay maamulkooda shacabku waxay dareemayaan xasilooni. senator Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan aqalka sare Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in shacabka Janaale ay iska kor qaadeen cadawga iyagoo ugu baaqay in ay dawladda la shaqeeyaan. gudoomiyaha deegaanka Janaale mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahadcelinaa shaqada la sii wado shacabka idinka gacmaha haddii is haysteen Al-Shabaab waa lagu guulaysanaa haddii shacabka idinka aan gacmaha is haysanin Al-Shabaab ida idinku guulaysanayso guula idin rajeena mar walba anaga waa idinku soo noqoneena waa idin iimaaneyna garabkiina taaganaay reer Janaale guulaysta maanta anaga fulnayna waa mirta madaxweynaha Cabdiaziz inaan safar dhulkan ku soo gaarno aan aragna baahiyaha waxa baahiyi qaar kamidana laga jawaabay mashaariic qaar ay socdaan qaarna insha Allah taala sida ugu dhaqsiyaha badan la fulin doono ay kamid tahay jidadka in la furo oo laga jara dhirtii waxyaabo ku yaala sidoo kale in soo laalaartii la soo gaarsi iskuuladii iyo caafimaadka dib loo furo antaba dawladda Koonfur Galbeed way keeni doontaa insha Allah si dhaqsilaan loo keeni doona baahiyahaas way gaartay hore bay dawladdiin u gaartay reer Janaale waxaan leenahay nabad aad ka shaqeyseen iyo sida wanaagsan ciidanku ula shaqeyseen si wada taasan wax guul ku gaari karnaa. Maxamed Juba warbaahinta qaranka Janaale.